Assalamu alaikum, Somalia, Bariga Afrika. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan dalka Soomaaliya. Markii aan leenay Soomaaliya, waxaan ula jeednaa dhulka taariikhiga Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed ee kumanaanka sano harta ahaa, 100 sano, 200 sano, waxba kama ahan taariikhaha ummadaha. Sidaas darteed, kala qaybinta ku dhacday dhulka Soomaaliyeed 150 sano u dambeysay wax qiima kuma lahan xuduudka taariikhiga dalka. Waana arrin ku qoran kaliya bogagga taariikhda cusub ee wadamada gumaysiga badaha dhabarkooda ka imaaday u gooyay dhulka Soomaaliyeed ee maqan. Ubadkoodana ugu sheekeeyeen in dhulkaas ayagu leeyihiin, kuna qorteen kutubta juqraafiga. Sidaas darteed, kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed iyo maabka cusub ee loo dejiyay inta aan ku guda jirna mowduuceenna wax qiimee ma siinayno. Waxaanu ku tuureynaa bogagga madow ee la hilmaamay. Soomaaliya waa jasiirad oo eke ku yaalla bariga Afrika. Markaan leenay jasiirad eke, waxaan ula jeednaa in biyaha 3 jihe ka xigaan waqooyiga, koonfurta iyo bariga, taasoo ka dhigtay waddanka Afrika ugu xeebta dheer. Arrinkaasoo ka dhigan ahmiyad istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay gacan biyoodka Cadan ee dhaca waqooyiga, laakiin sidoo kale waxaa loo yaqaanaa marin biyoodka Berbera ama gacan biyoodka Berbera, maadaama Berbera ay tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer bariga Afrika iyo dhicitaankeeda daanta Afrika ee gacanka. Arrinkaas ayaa keenay in loogu magacdaro gacan biyoodka Berbera. Khariidadan ama maabkan waxaa dejiyay caalimka muslimka Ali Idriisi. Taariikhdu waxay ahayd 1054 miilaadi. Inkastoo khariidadu gadisan tahay oo dhulka qaybtiisa waqooyi hoos jiro, koonfurna korayso, waa sidii la aaminsanaa xilligaas. Haddii aad naabka si fiican u fiiriso, waxaad arki kartaa magaalada Berbera, taasoo ku tusinayso cumri dheerida magaalada Berbera. Taariikhda fog ee Soomaaliya. Marka koowaad, markii laga hadlayo inta badan taariikhda bini aadamka iyo joogitaankiisa dhulka, waxaa la isku raacay in mantiqada bariga Afrika leedahay taariikh aad u dheer. Markii la fiiriyo joogitaanka bini aadamka ee dhulka, xitaa dad ayaa qabo in bini aadamku ka bilowday bariga Afrika kadibna ku sii faafay caalamka kale. Intaas markaan ka soo gudubno, maadaama Soomaaliya ay ku taala deegaankaas, waxaa caadiya in waqti aad dheer lagu noolaa. Sawirada iyo farshaxanada laga helay deegaanka Laasgeel waxay muujinayaan in kumanaan sano ka hor dhalashada Nabi Ciise calayhi salaam lagu noolaan jiray halkan. Laakiin arrinka culimada taariikhda iyo raadraaca nuquushta derbiyada ka yeebiya ayaa in gebi ahaanba la fahmi waayey micnaha ay tarjumayaan nuquushtan ku qoran derbiyada Laasgeel. Soomaalidu taariikhdoodu ma ahayn dad cawaan oo iska yaacaya, ee waxay ahayn dad xadaarad leh, waxaana daliil u ah raadadkay ka tageen Soomaalidii hore, sida guryaha u samaysan qaabka ahraamta, derbiyada iyo qalcooyinka taariikhiga. Xiriiro ganacsi oo dheer ayaa kala dhexay Soomaalidii hore, xadaaradihii Giriiga iyo Masartii hore. Xilliyadii aadka u horreeyey, Soomaaliya waxay ahayd xarun muhiim u ah ganacsiga xadaaradaha kala duwan. Soomaalidu waxay caalamku u iibgeyn jireen wax soo saar lagu tilmaami jiray xilligaas mid heer sare ah, luubaanta iyo waxyaabo kale oo dhirta laga sameeyo. Xiriir ganacsi oo muhiima ayaa kala dhexeeyey Baabiliyiintii dhulka labada webi ee Ciraaq iyo Fiiniqiyiintii dhulka Shaam. Taariikhyahanadu waxay leeyihiin Soomaalida xiriir gaaraya kala dhexeeyey Faraciintii Masar, gaar ahaan xilligii fircoonkii Saaxuura oo ka mid ahaa qoyskii shanaad ee xukumay Masartii hore. Xiriirkaas wuxuu socday ilaa qoyskii 18aad ee xukumayay Masar, gaar ahaan xilligii boqoradii Xatshepsut. Sidoo kale, xiriir ayaa kala dhexeeyey Soomaalida, Giriiga iyo xadaaradii Roomaanka. Soomaalida iyo Islaamka. Islaamku dhulka Soomaalida wuxuu gaaray hijradii Rasuulka ugu horreysay. Waxaa la sheegaa in Rasuulka iyo saxaabada ay markii ugu horreysay kasoo degeen takada magaalada Zaylac, oo markaas ahayd qaybaha bari ee boqortooyadii Aksum. Masjidka labada qibla ee ku yaala Zaylac ayaa daliil cad u ah in Islaamku Soomaaliya soo gaaray waqtigii ugu horreeyey, xitaa ka hor inta uu gaarin qaybo badan oo ka mid ah jasiiradda Carabta. Tilmaanta dhulka Soomaalida, sida ku qoran kitaabka Mucjam al-Buldan uu qoray Yaquut al-Hamawi, oo noolaa intii u dhexaysay 1078 ilaa 1225 miilaadi. Yaquut al-Hamawi wuxuu kitaabkiisa marka hore uga hadlay xeebaha Soomaaliya oo ku sheegay inay tahay meel cambarka lagala soo baxo, aanan laga helin meel aan xeebahooda ahayn. Wuxuu tilmaamay in xeebaha Soomaaliya ay ku yaalaan magaalooyin uguna caansan tahay Muqdisho. Yaquut al-Hamawi xaalka Soomaalida xilligaas wuxuu ku tilmaamay sida tan: waa dad muslimiina, laakiin kooxa kooxa oo aanan lahayn suldaan mideeyo. Koox kastana ay leedahay hogaamiye u gaara, sida sheikh qabiilo. Mar uu tilmaamay dhulka Soomaalida, wuxuu yidhi: bilaaduhum bayna alxabashati waalzanj. Dhulkooda wuxuu u dhexeeyaa Xabasha oo Itoobiya loola jeedo iyo Zanj wixii Kenya ka bilowda. Wuxuu caddaynayaa sidoo kale in Soomaaliysan ka mid ahayn boqortooyadii Xabasha ee ahayd dhul madax bannaan. Dhulka Soomaalida Yaquut al-Hamawi wuxuu ku tilmaamay mid cagaar ah oo aad burwaaqo u ah xilligaas. Al-Imaam Axmed Gurey, oo ah furtaa iyo hogaamiye taariikhi Soomaaliya,
oo hoggaamiyay ugu horreeyay taariikhda Afrika ee adeegsada madaafiicda goobta dagaaladii kula jiray boqortooyadii Xabasha intii u dhaxaysay 1592 ilaa 1543. Axmed Guray wuxuu dhisay ciidan nidaami u badan Soomaali, wuxuuna ciidan heybad leh oo laga boqo imaamku xuqarka u saarnay inuu gabi ahaanba dhulka Itoobiya gacanta ku dhigo. Laakiin markii haraadigii boqortooyadaas ay dareentay khatarta zuulitaanka, ayay qeyladan u dirsatay xulafada Yurub si looga badbaadiyo golofka Axmed Guray oo u ekaa sidii mawjada tsunami. Ciddii ugu horreysay ee boqortooyada Xabasha u soo gurmata waxay ahayd dowladdii Boortuqiiska, waana markii ugu horreysay ee gumaysiga Yurub cagta soo dhigo xeebaha Soomaaliya. Boortuqiisku wuxuu burburiyay magaalooyinka Berbera, Zeylac oo caasimadu ahayd saldanadii Imaam Axmed Guray. Axmed Guray golofkii reer Yurub gaashanka ayuu u dhigay, wuxuuna la galay dagaalo qaran oo taariikhda galay, waxaana ugu caansan dagaalkii Wafla ee 29 Agoosto 1542 oo ka dhacay dhulka maanta loo yaqaano gobolka Tigreega. Arrinkaasoo daliil u ah dhulka imaaradda Axmed Guray iyo Balliceeda. Dagaalkaas waxaa ku baxay saraa keliya ciidan badan oo Boortuqiis ah, waxaana ugu caansan hoggaamiyihii ugu sarreeyay ciidankii Boortuqiiska, Cristóvão da Gama, waana walaalka Vasco da Gama oo ah badmareen Boortuqiis caana. Ragga Axmed Guray waxay ka tallaabsadeen meydka taliyihii ugu sarreeyay ee Boortuqiiska. Al-Imaam Axmed Guray 12 February 1543 ayuu ku dhintay dagaaladii difaaca ee kula jiray xulafadii Yurub iyo Xabashida. Kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta Bariga Afrika waxay beelaha u noqdeen damici iyo hanqaltaagii gumaystayaasha Yurub, waxayna waayeen geesi hortaagnaa ummado badan oo ahdaaf xun ka leh dhulka muslimiinta Bariga Afrika. Haddaba siduu ahaa xaalka Soomaalida wax yar ka hor inta uusan imaanin gumaysiga Yurub. Marka koowaad, ma jirto ummad awood la midaysan oo la gumaysan karo. Xilligaas waa bilowgii qarniga 19-aad, xalka Soomaalida wuxuu ekaa sidii ay ahaayeen imaaradihii Andalus ee qabiil kasta imaarad samaystay, kadibna sidii maalima mid loo cunayay Andalus oranay ka baxday gacantii muslimiinta. Xeebaha dheer ee Soomaaliya waxaa ka jiray saldanado yaryaro fara badan aanan midaysnayn, mid kastana diyaar u ahayd inay dhulka ka kirayso ama xitaa ka iibiso shisheeyaha, iyadoo arrinkaas dhaafsanayso lacag aanan badnayn. Obuqii tajarra waxaa laga kireeyay Faransiiska, xeebaha waqooyi waxaa sidoo kale laga kireeyay Ingiriiska, gaar ahaan Berbera ama heshiis lala galay odayaasha dhaqanka. Kama marna dabcan in la dhakray odayaasha. Dhinaca marka iyo koonfurta kale ilaa bariga waxaa kiraystay gumaysiga Talyaaniga. Kadib arrinkaas, salaadiintii laga kiraystay dhulkaas waxaa lagu yiri shanqarta kabihiinana maqashiiya, dhulkina gumaysi ayaa la wareegay. Soomaali waa dalka keliya ee xubinta ka jaamacadda Carabta ee umara dhulbaraha. Dhulbaruhu waa khad ama layn aanan la arkaynin oo dhulka u kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur, taasoo ka dhigan in Soomaaliya wixii dhulbaraha ka hooseeya ay ku xisaabsan tahay juquraafiga caalamka, koonfurta dhulka, wixii ka koreeyana waqooyiga dhulka. Haddaba waddamada dhaca dhulbaraha: Soomaaliya, Kenya, labada Congo, Gabon iyo Uganda. Intaas waa Afrika. Intaas waa qaaradda Afrika. Dhanka koonfurta Amerika, Ecuador iyo Brazil, Aasiyana Indonesia, taasoo ka dhigan in waddamadaas ay saaran yihiin layn toosa cimilo ahaan isku mid yihiin, waa inta ka hooseysa dhulbaraha. Deegaanada dhaca ama ka hooseeya dhulbaraha waxay caan ku yihiin roobabka. Waxaan wada ognahay in koonfurta fog ee Soomaaliya tahay mid aad u roob badan, cagaarna inta badan. Dhanka badka, badka guud ee dhulka Soomaalida, dhulka taariikhiga ee Soomaaliya waa 1,015,783 km², taasoo ka dhigan waddanka 27-aad ee caalamka oo dhan dhinaca badka, ahna 19-aad qaaradda Afrika. Lama yaqaana markii ugu horreysay la adeegsada magaca Soomaaliya dal ahaan. Intii aan mawduucan diyaarinayay ayaan la kulmay map ama khariidad qadiima oo la sawiray xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta, gaar ahaan taariikhdii 1803. Haddaba magac ahaan waxaa Soomaaliya ku qoran magaca Cijin sida idiin muuqato: Cayn, Jiin, Nuun. Haddaba Cijin maxaa loola jeedaa? Kelmadda Cijin markaan ku eegno qaamuusyada kala duwan ee luuqadda Carabiga, waxaa soo baxaya dabcan magacyo badan oo kala duwan, laakiin micnaha ugu macquulsan oo ku habboon sida maabka ka muuqato waa Cijin, geel ama hal. Naaqa Cijina muktaniza min assimn, geel barwaaqaysan oo buurbuuran. Waxaa macquul ah in magaca Cijin ee maabka Soomaaliya lagu qoray loola jeedo dad xoolo dhaqata, geelna caan ku ah kuna jira barwaaqo. Qaybta labaad insha allah waxaad ku maqli doontaan taariikhda gumaysiga iyo macluumaad kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya.